soo dagaana sixir bay dhigayaan wallahi bay idin sheegay sixir bay wadaan qaarkood qaraaya hata gowrido saaran wax raba waay waqaa muqaddar adduunka lagu shaqo adduunka caalamkan joogno dowlad adag ba ka jira waxa muqaddaraadka waxaan maray rag madaxda la maraya oo aan laga shakiyin ma la maraya marka waxa leeyna markan wasaaradin nabad buu socdaa ma hadana sixir bay sidaan oo waxa wadaan maxaa ku shaqo qaraaya sidaan ismada waxaan leeyahay salaamina meel joogan ha tagina telefoonada hata iska ilaalaad kala hadalsaan waa la isku damdaday telefoon qudhid waxba ka seexataa telefoonka hata aaminina nimanka waxaan dagaal ahayn waxaan xabad ahayn oo nimanka naga dhahaysa ma jirto weli bal isweydiiya wiilka yare qaaba walaha ee muqayilka ee afka sor walaalayaga walaalayaga nabaday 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 afsa soo nabaday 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 na'aratullahi calayk axsa ism sheeganaya muuso uu ism yahayna maalinta shan iyo tobnaad dadka xasuuqaya midanka soo baydi weydiinayaan wariyaa erga noqda war erga ma qofka wax leynaya ee duulaanka ee dhul iyo deegaan aysan lahayn baa erga noqda mise waxa erga noqda qof aan labadaba ahayn dhexdhexaad ah baa erga noqda waxa hadabana idin sheeg waxa erga noqda waa qofka dhexdhexaadka annagana aan ahayn iyagana ahayn oo ummadda soomaaliyeed kan oo yiraahda shuruud la'aan baa idinku dhex gelaya labadiina qofkaasa erga noqon kara laakiin kii manaaficda kugu ridayay ee manaaficda kusoo daabulayay baa erga soo soco soo socolnayna soo soco soo soco si afkaaga soo socon saa wada hee saa waa noqonaysa walaa kufurkuna waa lagu jabinaya intaasaan leeyahay waxa weeye annaga xilligii dhaaluushii dhaqaalay waxaa soo dhammaatay war annaga malaayiin kun oo doorar idinkiibaa maanta baktiyayaba dhaqaalahaan idinku dhacday maxaad wax bixisaanba yaa wax idinka qaadanaya hal qof war xilligii dhaaluushi ummadda lagu kala furfursay waa dhammaatay baasha dhiig bay gaadhay waxa weeye haddii alla ku wareyn dadku sidii hore ma aha lacag baanu sidnaa lacagta muftadina ku qarsataan hooyooyinkiina iyo caruurihiina ku baqtay hargeysa iyo barcoon baad siisaan lacaga futooyinkiina baad ku qasataan marka waxa weeye hala diyaar garoobo jamaahiirta xaq baad ku taagantihiin meel fog baad ka keenteen halkanka laf dhabartina waa idinka weeye ninkaa falatoonu baa la socda cid kaloo socota ma jirto ninkaas sideetajirka ah baa la socda isagana ku dara waa sideetan jir rimu dhimanaya rajo ma laha dadka dhulbahanta gumeeyey buu qeyb ka yahay isaga rag badan kull inkastooba dhammaaday baashe maxamed cabdi maxaa hadda ka haday raggii dhulbahantay ugu waaweynaa ee dadkan gumeeyey ee isku dayeen may gumeeyen oo isku dayeen gumeeyaan waa wada toddobaatan jiro wax ka haday waa ujeeda waa faratoni baashey maxamed cabdi iyaguna maalin uba dhimanaya iyaguna mustaqbalkiina doonaya inay ku ciyaaraan mustaqbalkiina isku dayeen inay ku ciyaaraan waxa weeye ka hortaga maanta waa jeeda magaalada idinka haysta waa bubac dhigteen si walba islam dagaal oo soo qaaday walaale saas leed namaday gacma xutu kusoo taagayda soo aftara isaga iyo meeshuu ka yimid iyo waxa weeye ku cibaadaysta inshaalla taala annaga marba wiliyaro sarkhaana waxa weeye annaga marba annaga ismigaana lagu sheegin ismadoodu sharaf iyo kalaamay leeyihiin ma jecla ismadaana ku gafno raallina kama nihin kumana faraxsanin laakiin adarow ka dhunkay noo dhaafa war maceeba war adar maxaad naga soo doonaysa annaga dhiiggiina baanu iska baryeelina lana warada dhiiggiina ma rabno war naga fogaada war naga taga war dilkiina ma rabno war dilkiina ma rabno idinkiio dadkii xasuuqayo laayay oo magaaladii manaafic la dhacay baanu leyay waraadeero ismado idinma rabno idinka war naga taga war bar soomaaliya arka marka insha allahu tacaala khayr ba miiri jirna jamaahiirta warkaas idin soo gaarsiiyey muuqaalkan gaarsiiya meel dheer u baqi maayo lascanood inay yimaadaan u baqi maayo lascanood rag baan ku ogahay lascanood dhiig leh laakiin waxaan ka baqaya meesha yagoori iyo gumaysiyo dadku iska hordeena soo dhex maraan caawayaan la seexan jamaahiirta laamigaa istaaga un gaarigaad ku aragtaan ku faataxaysta falilahi xamd xaq baad ku taagantihin yaan idiinsoo gudbi intaasaan idiinsoo gaarsiinaya insha allah muqaalana ka duuba markaad cibaadsanaysaan muqaalana ka duuba insha allahu tacaala khayr baad maydiraysana insha allah guulaysta guur iyo gabanuba xaaladuhu si walba meel wacan bay isu haystaa meel wacan bay marasaa insha allah khayr badan.
شرقرية شرقرية إن شاء الله. دمانتين شرقرية دمانتين شرقرية إن شاء الله ما نتظر تعب بس مدن الله يفصل قرية فرين تك تك ربعين وقد بيو مركوا مهم إن شاء الله أنا بدو شرقرسان سيدات كأيوه ده قادو مسج كان إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماهيرتا especially هلا جارسيو دادكا كنول مغالوينكا يغوري ارعدهي قوميس يلا سعانو قفكي تلافن كو اكلا تلافن كو وعو كو قفكي توغا دوابا توغا هلا جارسيو قفكي هردها لصوك ايو تماهيرتا قفكي اوغ وابا اوغي هاي فريتنا وفرين مهيمة وحانو كنت نحليا عدك oo u baahanayna inuu dagaalano u baahanayna halganno u baahanayna online ahaano marka ween update ka aan la socono waan la socono update ka xogaha soo korna waxa jira ninkii Muuse bii Suudaanka u ahaa ee Sibeer awal ee Sultan Hassan la lahaa ee maanta iska soo xabeebinayay meeshii la oran jiray Hargeysa ahayd ninkaasi aawo aynaba ayuu ku sugan yahay isaga waxa la socda lagu yii laba saddex nin baa la socda cid badan lama socoto nimankii kale ismadi kale ee waxa uu isaa qawatay ka hareen wuxuu wada dhowr nin oo gacmo ku rimisa Muuse bixi baa dhaqaale badan soo siiyay wana kaarkii ugu dambeeyay Muuse xuqanayo nimankaas waxay rabaan inay yagoori yimaadaan ama laas aanood ma xaqiiqo kuna ama laas aanood baa socda ama yagoori bay rabaan inay yimaadaan xaaladda aynu ku sugannayna wala socotaa nimanka laba qorshe wataan horta sixir bay wadaan ogaada sixir wixii la yiraahdo reerkan sixirka hawaare ku qabaan wax la yiraahdo sixir bay wadaan qofka ismka ma ku soo u salaamama ma garanaysa qofku isbedelayaaba waa koow wamid labaad qaraxyana waa wadaan qaraxyana waa wadaan meelaha ismada kula kulmayna ay rabaan kula kuman dhigaayaan magaalada meel kala dhigaayaan nimankaas wax weyn baa la soo mariyay waana qaab kontraband bay u socdaan ismadeenii waa la hadlay ismadeenii ma doonayaan raalina kama aha mar uga laakiin waxay doonayaan si watay lahaayeen cidna ma dirsan anaga istirnay cidna maana wicin wa ka dul dhacayna laas aanood oo maalintii shariyo tumnaad ku jirta dadkeeda la xasuuqay maraafiicdu ila hadda ay ku socoto oo maanta dhacaysay oo shalay dhacaysay dadkii lagu laayay ee channel sharka loo geysteen uu ahaa wiilka uu Suudaanka u yahay Muuse Bihi wali maani kama hadlin iska dayno ku hadle maanta minu aragnaba markala meed aragteen may Muuse ku hagoogtay dhaqaale siiyay yiri waxa weeye waliba isaga Muuse waba ishayeen afar fatax soo mar jirin iska muqayil baa lagu yiri dhaqaale siiyay ninka ka wadaa yenin hor gala oo sideetan jir ah oo aan ilaahi rasuul aqoon oo faratoon la yiraahdo ba Cardiff looga yeeray ba lagu yiri UK faratoon ninka naqaanay waa dadka ugu xun ugu xun ugu xun hor galada ninkaas Hargeysa la keenay isla waa la socdaa maqla isaga rabaan soo hoggaamiyo laakiin faratoon meesha waxa halka uu kaga tagay sidoo ku yaqaanay ma aha meesha meesha dhiig baa taatay xasuuq baa dhacay guriga la gubay magaalada la duqeeyay dad baa laayay la laayay maanta la xasuuqay maanta dux baa dhacay dhimasha dhacday waxa weeye dagaalo badan baa dhacay xilligii dadkan kala furfuriyay waxaas inay dhaaftay ma oga oo colaaddu ay meel dheer gaadhay waxaan leeyahay warbaka waa abdeenna war i dooro arka
وريساق أو أرك ورسبيرا ولا أرك وري جن ديار منين وري جن ديار برجع لابد ورانا جم مدون نقن علينا مدون إنه لكن ونو كل فيسان نقن كين للايو ونقن كحوي لجو عبادستو وما داس نبات سنة حوي حسق اللوجستي وتو كل فيسان هدو هذا إرجوين لسكلايو ونقد حيسي ولي ما نن إلا ون حتى لو كعلنا إياه وحي كدعي قرر تاج يتي قرر دير ولي ما نلاوين حتى كوة للاي دادك لغا للاي كوة سياسة وكال السعودية والنمد السعودية بهاي كونا نمد ما السعودانا وسحري يقرحيه بسيدان به كوة سنمد السعودية انو هبنا ميودن حال قفنا كابحين حالينا وري قفكي ادير نحيو ماش ليك با داتي ما تضوح با دعي دادك سوى داد عيليسان والله إنا يسنا ودافين بيني دي شيء ما يوكل عبادة سنة يعني والله يوكل عبادة سنة وبالله يوكل عبادة سنة وطلله يوكل عبادة سنة يعني كما هيرتوا حالي هيا بروح قلا هذا يقولوا توكتي هذا توكتي جوميس هذا توكتي العدي هذا توكتي لاس عنود ديار جرو قاري أركتان وعلاوية أما كوع عدو إن ما كاسي رص عضان كل عبادة يسته واكو يدي حسوقي واكو دتكن لالاي واكو امدينا حسوقي مصبيح بيرالي كغيين ولن كحل ما جرتو مصبيح نبض ما كيني كرو مصبيح با وكيل او ايغو يهين مصبيح بيرالي اوغو يهين واكو يدي حسوقي واكو دتكن لالاي واكو دلكن بربري اوغادا كو عباديستا كان اوغ هدي سو دافان اوغ أوك هذي صدى فانو قوميسي عرد البانتي فقشن يمادا واجب بايد سارن كحشاقات كو عبادة يستا وريال حرن والله حرن ميستاهلان وبالله ميستاهلان وطال الله ميستاهلان وحا يستاهلانات كو عبادة يستان وطلابك قادان حوي تماهير تهلاك ايو كي هردو توس كي سوچه دو سوچه دا غار كهي لاميغا ويحي قوميس چوغو غار قبو واع تاتك تلافنا قوميس چوغا كوا يغوري چوغا واع كوا چوغا آل عدي واع كوا لاس آنو چوغا سيدو كده نيكاس يوحا ووتو اسمادو والله هلالي لامي هالين ميوئن وحرامي كسو دلعان ولي وحرامي دو مشوكو سو قلان نمان كاه لغا ديكتونا دو عيدا مادا حاقو دوركو حالي أمر بادو قبتان أمر نيكا مرفع قوش عدا كسوري دي ما تديني حس عرورتين اللاينا ايا كي رالي دا كاها واكره باعش هسلاو قبتي كو عباديست كو عباديست والله نلورين البانتا داقن ومارا هاي داق ورداقن كيا ليرا وروح حس نماط ورداقن كاس وروح هاي ديك ليرا سومالينا ونوتي دا وروا ابدن ووا ابدن ووا ابدن ووا ابدن ورنقاتو مي داك الاسويدية اسويدية منن آبه يولاشي يهويدي يعرورتيسي يوآرهدي مرافيل لدعي أول حسوقي أخل حمد ودول كدبان إمانا نودا كرر أدنا دودودودودو وروح أخل حما أو إذا كدبولي كسوقي يهي وحوي دولك صوص على صوص على صوص على فرطونا والو قدريا فرطونا والو قدريا ما تتتتين هذا ما تتتتين هذا ندلك ندلكو هذي استغنى والغو دريا حاو إلو ربريني مرسرتو طلابا لغا قاضيا هلو ديار قروبو دادك أمد قميه بكترا فرطون هرقلاض أقوحون أيو كترا مركا حوي هلو ديار قروبو نكا ساوضا قامين يسيد الله يشيغي إذ ورصو حليني مرسرتو إذ ديار واهلا فرستان مرسرتو نما كاس سحر بيسيدان وحبيه رباني دادك السحران اسمه يسا سلام اسمه ها سلامنا ها سلامنا كفوق هذا ميل تشوغان كفوق هذا لليرا يقولوا تشوغتا كو قوميس تشوغا كو أدعدي تشوغا وحوات بدن موطان وقواري ربي وطان كو عباديست قواري دانا كقاضة إذا كان كو عباديست كو عباديست كو عباديست كو عباديست كو عباديست ها أطولنا والله أنا لو يرينين شخصي فردي إنه ماشى السوق اللي لاس أنا نمان كده كان حسوق اللي ولا اللوغيرين إدبان لغيرين هرجل بان لغيرين أنا يهرجل ويستيني أنا يدور ويستيني أنا يأسن ويستيني
waxaan u dhaxay waxa weeye qori aradi tubtaas toosan jamaahirta ogaada gobnimada idinka keenay idinka sharafta ay gobnimada keenay idinka maanta barida dhulka ugu dhufta jamhuuriyadda barida weyna idinka mudaharaadada bilaabay marba jirtay ay hubna haysan marba jirtay dhayax ku dagaalamaysan marba jirtay aad waxa way tahay ragubaysan maanta awoodina meesha mar sawal la socota idinka sabab u ahaa ha ogolaanina maanta aad intii ka awood badantidiin maanta tolkii soo garab istaagay maanta ciidan iyo calaf iyo hiliyo baladeed garab taagan yahay oo wiilashiini dadkiini hubkiini ciidankiini aad haysataan inuu kii idi xasuuqayay ee janasarka idii geysanayay ee cadaawadda qabiilka idii qabay ee nacaybka idii qabay inuu maanta dhul dhulba intay fiqashin leey uu xitaa ugu haweysto inuu foo soo geliyo ha ogolaanina barbar ka baxdo ba kale qaleen waynaan aragnaa brito hadday isku dayna yagoori soo gaadhaan ama gumays maran nimankaas gawaaridii laga furtay nimankaas wada waxa wey hadii waa wada maxaan ku sheegaa aad ku wada cibaadaysateen jamaahiirta la gaarsiiyo waa ku celinaya kii tala hurdo hal la toosiyo kii soo jeeda waa soo jeedaa yagoori gumays adcadeeye laas onabata ugu dambeysa afarta magaalada mas-uuliyad ba in saaran nimankaasiisi foodiisa soo gelin dhulkaas foodiisa soo gelin iyaga iyo horgalodooda ayadi ku celiyo sixir bay wadaan qaraxyay sidaan waxa wey qaraxyay sidaan iyo sixir dadka way sixirayaan meesha soo degaana sixir bay dhigayaan wallahi bay idin sheegeen sixir bay wadaan qaarkood qaraxyaha xataa gawarida u saaran waxaan rabaa waayo waa qaab muqaadar adduunka waa lagu shaqa adduunka caalamkan joogno dowlado adag ba ka jiraa waxaa muqaadaraadka waxaa la mariya ragga madaxdaa la mariyaa oo aan laga shakiyin baa la mariyaa marka waxaan leeyay nimankan waa salaadi nabad bay socdaa mal haddana sixir bay sidaan oo waxay wadaan maxaa kuu sheegay qaraxyay sidaan ismada waxaan leeyahay ha salaamina meela joogaan ha tegina telefoonada xitaa iska ilaalaad kala hadalsaan waa la isku damdadeeya telefoona qudhid waxbaa ka seextaa telefoonka xitaa aaminina nimankaa waxaan dagaal ahayn waxaan xabad ahayn oo nimankaa naga dhahaysa ma jirto wari bal isweydiiya wiilka yare qaalwalaha ah ee muqayilka ah ee afka sor walaalayaale walaalayaal nabaday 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 af saas wey nabaday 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 nacaratullahi caleyk waxaasaa ism sheeganaya muuso uu ism yahayna maalinta 15 dadka xasuuqaya midanka su-aal bay weydiinayaan wariyaa erga noqda waa erga ma qofka wax laynaya ee duulaanka ee dhul iyo deegaan aysan lahayn baa erga noqda mise waxa erga noqda qof aan labadaba ahayn dhexdhexaada baa erga noqda waxa hadabana idiin sheeg waxa erga noqda waa qofka dhexdhexaadka annagana aan ahayn iyagana ahayn oo ummadda soomaaliyeed kan oo yidhahda shuruudlaan baa idin ku dhexgelaya labadiina qofkaasa erga noqon kara laakiin kii manaaficda kugu ridayay ee manaaficda kusoo daabulayay baa erga soo soco soo socolnayna soo soco soo soco si afkaada saaso saa wada hee saa nabad noqonaysa walaa kufurkuna waa lagu jabinaya intaasaan leeyahay waxa weeye annaga xilligii dhaaluushii dhaqaalay waxaa soo dhammaatay war annaga malaayiin kun oo doorar idinkii baa maanta baqtay iyaba dhaqaalaha ku dhacday maxaad wax bixisaan ba yaa wax idinka qaadanaya hal qof war celiga lahalowsha ummadda lagu kala furfursay waa dhammaatay baashu dhiig bay gaadhanay dhiig bay gaadhay waxa weye haddii alla ku wareyn dadku sidii hore ma aha lacag baanu sidnaa lacagta muftadina ku qarsataan hooyooyinkiina iyo caruurihiina ku baqtay hargeysa iyo barcomaad siisaan lacagaha futooyinkiina maad ku qarsataan marka waxa weeye hala diyaar garoobo jamaahiirta xaq baad ku taagantidiin meel fog baad ka keenteen halkanka lafdhabartina waa idinka weeye ninkaa falatoonu baa la socda cid kala socota ma jirto ninkaas sideetajirka ah baa la socda isagana ku dara waa sideetajir rib u dhimanaya rajo ma laha dadka dhulbahanta gumeeyey buu qeybkaya isagaa rag badan kull inkastooba dhammaaday baashe maxamcadday maxaada ka haday raggii dhulbahantay ugu waaweynaa ee dadkan gumeeyey ee isku dayay may gumeeyen isku dayana gumeeyaana waa wada 7 jiro wax ka haday waa ujeedaa waa